قدوميها محكمة سري سومالي لان ايامانتا قاري مقالة بورما واركاسي وحا بورما كسو ديري وريهينا جامع دودي أدن حاج علي أحمد قدوميها محكمة سري سومالي لانو وهلي حير الاليها قودي قرانكا ايا سو قاري مقالة داني بورما يدوي كسو هرين حبنا كتير سنباها دا قرصور كهير قران اي سومالي لان كواسو قبيهان توت باو سو وريقي قبل كاوضل ايا ديگانا دا قلبيت كسومالي لان يغو اوكور قلي دونا دعوة داها كلا دوان ايا لمحكمة داها قبل كاوضل ايا كوا ديگانا دا هو سيمادا وهرين وحفافاهين كبيحي سعدال كاني قدوميها محكمة دا رعفان كقبل قاودل اي خير الاليها غود قرانكا بانت وحا انو يمدي غدوميه محكمه السره ايدو اي كسوري غرسورياشي محكمه السره سادوقتي با المحكمه دي عاصمه دو سو غورتي دمانتي حسام رنجبلي اولاد قلبيت كو سو بخين اد بان سو دوينا غدوميه محكمه السره اي خير الالينتا ايو سلاكيشا يعني دمانتو دو سو دوينينا gudoomiyaha gudiga cadaaladu aad ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda si farad uu dhuumi u eegi doono haddii la yidhaahdo lagu soo mari doono puliiska iyo xabsiyada intaas kadib aadan xaaji cali axmed gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada socdaalkooga iyo waxa uu daaran yahay ayuu soo guurtay gobollada galbeedka soomaaliland oo ay mari doonto maxkamadda sare oo ay xeeraalinta la socdaan garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan ujeeddada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii gabeeley imikoo gobolkii labaad awdal iyo salal baa la isku maraya oo halkan bays u noqon doonta marka ujeeddada uu aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rorno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada bulshadeenu waxa ogta waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato ujeeddada ugu misoo ka shaqadii laga soo baxo mas-uuliyaddii laga soo baxo la isxisaabiyo dadka danyarka ayakan waxaysan iyo qofka aan la eegi karayn in la dhagaysto waydun u taagnaan doontaan haddii la yidhaahdo cabashada albaabadan u furaynaa ugu dambeyntii aadan xaaji cali axmed waxa uu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Niboro waxa uuna ugu dambeyntii booqasho ku tegay dhismaha xabsiga weyn ee laga dhisayo tuleedka magaalada Niboro kaas oo dhismihiisu socdo waxa maanta noo farxad ah inaanu nimi xabsigii cusbaa oo socda waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toola laga raysan doono xabsiga cidhiidhiga ee 1927-kii la dhisay 27-kii waynu garan karnaa 1927-kii magaalada Buurma intay lakayd iyo gobolka awdal inta degmada ka jirtay imika xitaa gobolka awdal iyo salal buu yahay xabsi uma ahan gobolka awdal iyo salal waxa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xiray waayo saa la socotaan xabsi yari baa waddanka ka jirta marka maxaabiis gobolada kale laga keenay xitaa ku jirta marka saaka waa inagii dhex tagnay waa arkayseen dad fara badan oo ayn ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanku u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay jaamac xuseen jaamac dudde somali cable tv magaalada Buurama